magaalada caasimadda Soomaaliland waxaa si weyn loogu diyaar garoobayaa xuska 18ka May, kaasi oo loo bedelay in la xuso maalinta ay bisha tahay 15ka May. Waana kuwan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo siyaabo kala duwan ugu diyaar garoobaya xuska 15ka May, maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Eedimeyga xoog ayaan ugu diyaar galownay maadaama ay tahay la soo noqoshadii xornimada Soomaaliland. Aad iyo aad ayaan ugu diyaar galownay, aad baan ugu faraxsanahay, waananu soo dhaweynaynaa maadaama oo aanu kala soo noqonay Soomaaliya, isku darkii Soomaaliya oo dhib badan inaga soo gaadhay, aanu kala soo noqonay dad iyo caruur iyo ciroole, dumar iyo ragba, waanu u midaysanahay. Si weyn ayaanu u soo taageeraynaa 18ka May, maadaama bishii Ramadaan soo gashay oo loo bedelay 15ka in loo soo raro. Aad ayaan taana u taageersanahay, waanay ku mahadsan tahay xukuumadda Soomaaliland ee soo kala saartay Ramadaantii bishii barakaysnayd iyo Eedimeyga. Sidii hore si ka wanaagsan ayaan ugu diyaar garowno, dhammaantayo diyaar baan inaan u dabaaldegno xuska May. Annaba odayaashii ahayn waa heen xerada, waa heen odayaasheedii anigoo ka mid ah, annagoo aad ugu diyaar garownay oo si fiican ugu diyaar garownay oo qalabkeedii oona soo diyaarinay ayaa lagu yidhi maalintii baa laga raray oo waxaa laga dhigay 15ka laga dhigay, dee 15ka Ramadaanta dib looga dhigaa la yidhi ayaa laga soo hordhigay. Dabeeto Ramadaanta dabada bartikay ka galaysaa, miyaa laga saaraya meesha markaa? Waxawe dee maalintii ay ahayd, maalintii ay haddii maanta laga raray berri qolka Ramadaan dhexeeda noqotona Ramadaan oo dhan mee laga saaraya? Ile Ramadaan baa looga raray. Marka taa waxaanu leenahay ha laga dhigo maalinteedii. Ramadaantu waa maalin cibaado, laakiin dee inagoo ilaahay ka baqayna oo haddaynu doonay shallaadka qaadayna ayaynu dabaaldegana xerada tegayna oo iska sooman gelig hor umaynu soo kala yaacayna. Maalinta 18ka May waxay noo tahay maalin aad u qaaliyo farxada, aad iyo aad baa u soo dhoweynaynaa shaqada iyo waqtigeena aad baa u qaadanaa, si fiicanna dalka waa ugu shaqaynaa. Aad iyo aad si fiican, aad baa loogu faraxsan yahay, waana la taageersan yahay, aadna way nooga tashaan dharka. Shaqadeeda gaarkaba oo caalamaanta iyo booliska iyo waxa calan la yidhaahoo dhan baan hawsheeda ay tahayba, marka 18ka May oo kale way ka sii xad jirtaa maalimaha kale. Wallaahi si wanaagsan baan ugu diyaar garownay 15 May-ga sanadka hore, Ramadaantii hore loo soo mariyey, aad iyo aad baan ugu diyaar garoobay. Waxaa ka duwan sanadka hore ugu diyaar garoobay sanadka? Waxaa ka duwan waa aad baa dee uga duwantahay horaha loo soo dhigay dadkii, dee Eedin May bay bartay, maanta waa sanadka waa 15 May. Si kastaba ha ahaatee, u diyaar garowgan ay bulshada weynta ku dhaqan magaalada Hargeysa u diyaar garoobisa xuska 15ka May ayaa waxa uu ku soo beegmayaa markii dhowaan laga soo bedelay 18ka May, isla markaasina loo bedelay in la xuso 15ka May sababa la xidhiidha in bishii Ramadaan ay ku soo beegantay xuska 18ka May. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo walida Maxamed Axmed Abiib Muqbahiya, caalamiga badda 1 TV magaalada Hargeysa.